سمدا يستاجس هداد جيف كشر تحقق سريك أجلس رودس هداد جورو كشر تنحقق سريك أجلس رودس لكن تلوح كوع شاب سلا دول كيس كسب بين شر توي حد دفاع أم بقي ذا أم باين أم باين ترى ترى شاء رجع أم بقدر هذا وصل بدأ أي لقى جلتشر لكن مركزاتك قح وانتك ما لها ناس هكتو ذا إيه أي كهش إيه ما لها تذكر قح أي بابور توطة أي تنا آدتك ولين شرت ودوه كرس هتشد بني تكله marka wallahi de ninki de bariyaha jooga ereed ba garanayay ba halahan wax ay sameeyeen iyo wax waxa laga yaba jiil ka dambay inay da sawir saaran uu meesha u arkaan oo ayna waxa la wax ay sameysay iyo wax dhibaato geysatay iyo inayna ogeyn ayna macal looga sheekeyn ayaa dhacda laakiin hadda waxaan joognaa bartamaha magaalada Hargeysa waxa saaran dushayda miig 16 waa diyaaradii ka soo kacay garoonka Hargeysa ee haddana dib u duqeyni Hargeysa sidoo kale waxaa dhinacayga taagan jaamac Fudadi oo ah halgamaa dhowr iyo toban jeer ayay beegsatay diyaaradan miig 16 hadaba jaamac looga waran bismillaahir rahmaanir rahiim naasir oo diyaaradan meelo badan bay ugu duqays laakiin waxay ugu cajaay badnayd maalinta ay kaliya aniga oo halka maxamuud hayb halka duux qarkiisa maraya oo ciidankii ka yara soo dib uga soo yara baxay ay meel dhaxa kaliyeyga heshay meel beer dhexdeeda waa goor casr weey naasir oo dibeetana geed goba oo weyn ayaan difaac ka dhigtay way soo duushaa saal bay ugu riday markii ugu horreysay way soo jiiraysaa naaska xalka galbeed xiga afka markay saa u gelisa ayay xagga sheedaha ka soo jiiraysaa way soo wareegtaa way soo wareegtaa haddana xaggii masalaha ayay ka soo bilowdaa waxay ugu ridaysaa markay soo jirto ilaa 100 mitir ayay saalbada soo bilaabaysaa markii dambe ayaan isii markay iga sii maqnayd war qura ka yeestaa ma ku ridaa baasha agtayda maraysa baasha iyo dawaan arkay macallinka ma ku ridaa waaniga ka fikiray isri oo bilay qarsaas ifisaa qoriga ugu jirtay oo bilay kugu soo noqota waa taa soo noqota waa tabartii ka soo gasha waa taa ugu furta waa taan si eega waaniga si eega si eeg naaska markii haddana ay afka ku dhufanayso ay haddana soo jeereysa xilkii ay soo martay bartii unbay haddana ka soo bilowdaa markaan dhowr goor ku fikiray aad rasaas ku ridid ayaan markii dambe dhowaar iska daabahasha ma ka baxdaabaan sir meesha markaa sar sir meel geedkan goobkii shirida weyn ayaa ugu aaminsan 19 jeero oo wareega ayaa soo gasho 18 ay baaska igu soo riday markii u dambeysay 19aad ayaa laba gantaal ayaa saa igu soo riday meeshu waa beer dhexleed markaas ma garanays labadii gantaalba halkaas oo kala istaagay geedka uu geeyay sabab calaantii iyo waxa la wixii dhawey way ka wada taas markaa waxa diyaaradda ugu rasaas ridka badan diyaaradani dhowr diyaaradood kale ayay wax duqayn jiray midba laba dhowr calaad bay ahaayeen waxa wadi jiray nima South Africana kuwaas waxa ridi jireen saddex saalba oo kaliya laakiin waxa ku cajaabay inay samada istaag jirta taa waxa saddex saalba ridda oo dadka ayada aad u leen jirta markaa meel duqaynta samaynaysa saddexdeeda saaki bay qoray way ka saameyn badnayd tan 19 saalba ridis samada istaagsa haddaad geed ku jirta xagga sare kaaga soo ridis haddaad guri ku jirta xagga sare kaaga soo ridis laakiin tan waxay ku cajaabsanayd dhulka isku soo baabayn jirta wixii difaac ah amba geeda amba ayn tara jeeca adaga amba gidaar adoo sabada ayaa laga geli jiray laakiin markay dadka qaxoontiga meelaha naasaha hagtooda iyo ay ka heshay iyo meelaha dadka qaxay ee baabuurta wata ayay tan aad dadka u leen jirta wada uu ka rasaas rid badnay ta kale marka wallahi de ninki de bariyaha jooga ereed ba garanayay ba halahan wax ay sameeyeen iyo wax waxa laga yaba jiil ka dambay inay da sawir saaran uu meesha u arkaan oo ayna waxa la wax ay sameysay iyo wax dhibaato geysatay iyo inayna ogeyn ayna macal looga sheekeyn ayaa dhacda laakiin de qofkii joogay ay amba ay dhaawacday amba ay saaxiibadii dishay amba asxaabtiisay dishay taa uu garanayaa dhibaatada ay leedahay mana iloobayay ilaa waligii intuu nool yahay xusuus bay dad ugu reebtay markaan soo maraba meesha baan xusuusnaa waxyaalihii aan ugu sameysay iyo dhibaatadii ay sameysay marka kuwa dambana waxaan u sheegaynaa inay macli ogaadaan dalkan inay dhibaatooyin badan uu soo maray oo diyaaradahan soo duqeyeen oo kaariyaal lagu duqeyay oo macliha cadow badan oo macli awood badnaa de yacni uu soo maray oo macli ilaahay uu soo diray dhibaatada bulshadii meesha dhalay mujaahidiinteedana ay difaacday oo macli markii dambana dalka wada qayb galay oo dadkooda mujaahidiin noqdeen macnaha oo dhibaato aad iyo aad u badan soo maray magaalada inta way dusnayd oo gebigeeduba meelaha qof ku dhimana way yar iska yartahay sida meesha gubato kale hada gebigeeduba way burbursanay magaalada arkaysa
معنيه وح مركز دم مدب إلى صد لابد بلاد يبرد مركز نقول كدفاع كجيش مركز دم دفاع من غنا الكاس اللي دي أجا إلى كبست أي وح ناصر وقع شاي بنين مالن تيا إلى لابد بلاد يب أن كجيش برد ملها أي أنا وافر مشاهد مل دفاع كجيش ركوب كنا يسير كجيش ودوي منو رحلة هيو أي وح عدا إنه مالن تدم قرن غص صار عيا فر تيدي قر دبايل وتو أنا هرين لوجوش دي قريه من لغة ثورة مل على مل كل عمل ولا نقول دبايل سدا لغوريك سوين سونا بيدو خلاي من سنة قريه هكذا ملاك كذا تبى تقولي أنا كسي تمايا أنا كوي أنا يو أنا قلاي ونسي تل تلولين مركنا لغو سلوك مريا أنا بدي بيا أيان فريستة تبى ترى مل دي غوس عن ساق عم تسارو هالك أبو تدا أنا دي غوس وح وع تشاي بنا بسدان عن قاري مقارنة ولا غاي بسدي وقاش هذا وح يقول دخلت مركي كوي ماشي مدن قرية أنا كوش أيان كوش رأي هرت هاجين أي بسدي غوس يعني أيدي جيب عبيان ونسري ور ملها كون حبته كقوله فنا يا بق لغة تم الله هذا الشيء أيضا كي جند حقة دمشق أنا معني كوي لسه أنا وبيح غار دمنا ولي مهم مركز سانس ور هي دم الله هذا والله بحر لك وانا هيك تلاني هي لغة بسد اللي جاب سا وحين لقى جوجا بيع ونص أي راس ده أيوة مدي صقل وانا قالوا ور هدي بده هو بحن وين هل كان يتهاجين يمو يرينا وبحر الكل وتشي كذا علي ورنت كيف أدوك بصدق يا يعني دبتدو دي أنا ويا بنا هل كيو حوجا كتشر أيا قار كلي مدين ويا قاعدين دبتن واحد جين هل كا داو عبنا القاضي من حق نوطة واحد لقي أنا من الدام يعني ملا هاي ضد لكن بدأ في لا يدو سرعة شاي بقصر ناس نكي جام بقى كتشر مرك أنا داو عمل ماشي داو عيني لقي أيا وان بقى يبا هو حساس نو صوت هذا نصدي يا رضاه يجيب لا يدو بدأ في عده أبلا النار سعيا ندويني إنما نار سيو وحكاسي غير إنما متاسلون شر مرك الدماء لفتي إذا يديارد بتشي yeena roodal jiray ayuu tuuni veteran waan gaar waruu xubama qabay meesha aniga gacli ciidankayga maaska noqonaya